دقوه دلي يرتيرو فخر معركتين امين فخر معركتين امين وطنك امين وطنك امين وطنك امين وطنك امين وحنا تهذيبين ايه فخر النبضي واجاتك الهي هنك جرم qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahane dumarkii iyo raggii waa uu kala diray ninku taar iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka dad iyo duuyo midna ka tegi maayo nas iyo maal waxba ma reebayo dad ma jiro adduunye iska daa dadkiibaa ziro garoobay warqaadka ilaahay waxaan weydiisanaynaa in ilaahay naga joojiyo waxaan ummadda reer Soomaaliland farayaa waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa haddaad nasabtihiin qaadka iska daaya calool maareed ciddiisiya calool maareed asoo cagaargato cuna ciddiisiya calool maareed asoo cagaargato الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا الميل بعدك تكجوك تعالى نقطع وانا سامبا كسر هذا تي في عالم يا سومالي كيبل وبرنامج كني وعي جل انتقاد كان على بقرب والبو ثلاثة حلية دون قلاء إنه هاي وذا يدي سومرين جرني برنامج كان سيدا عتكو برتين بقى برنامج لو بورنيو لو بنا دي رجلني إني دتكو كون توبان دروغة عصنا الرجال سي وأساقين نجربتي وقصص كني دمسي وقرن كني دعوعدي وقلب تشب كردي للي رضا الصومالي أيانو ويقول بق حلي هذا نقله إذا سو جد لنا برنامج كألعبه واحد نقله غير قاطع إذنك دعوة ياشا وبرتا برتا هذا فيسبوك على فيشل الصومالي كيبل هي تويتر كأت الصومالي كيبل هي خط كتلفون هذا لنا أول بق كسو جد بنكر فكرة هذا هي تلدين هدي البرنامج كدعوان يسوع فلان soo koob adigoo soo koobaya magacaaga meesha aad joogto iyo fikirkaaga hal ma tahay dad Soomaan oo Islaama oo bil Ramadaan jooga in qaad loo keeno oo cun la dhaho oo dawladdu aniga Ramadaanka aqoon Muslim ahayn in diyaarada u soo dejiyaan ma la oran kara waxaad gudub diimeed oo loo geystay maadaama aan lahayn dad Soomaan oo bishii Ramadaan jooga in subaxii 3da saac subaxnimo diyaarada qaadana loo keeno aan qadka taleefanka waxaan ka wareysan doonaa oo weekend ka soconaya buug ajaayib ah oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa qoraaga buugga ayaan fursad u helay oo qadka hadda si toos ugu sugan waa Maxamed Faarax Awad Abtidon oo qadka igu jira Maxamed oo Hargeysa ku sugan Maxamed salaam aleekum aleekum salaam waraxmatullaahi ku soo dhawow si toos aad ugu jirtaa qadka taleefanka Somali Cable aan bal nooga waran buuggan sheekooyinka qaadka maxaa kugu dhaliyay inaad qorto horta waxaan jilaabayeen dawladashu oo salaam iyo Ameerika si joogan oo dhulka Soomaali dugto ay si ku joogan waxyaabaha ugu dhaliyay haddii waan qodob ka tasabso oo isoo waxaan oo Soomaalida waxaan u dhahay in ay dhibaato badan ka haysato maan dowladdu xanqaato waxaanay dhibaato ku haysato dul badan oo nagu nool ee dhulkeena Soomaaliyeed meel kasta joogaan maali dadka caleenta dadka aad bay cunaan waxaan isagamay ku yeelatay nolosha ay ku noolaayeen oo naxaasiin si ugu adkay xagga ay ku eego wadamada kale ama reerka kale maameen aad bay nagu yeelatay caleenta inoo soo waarido inoo ugu soo waarido gobolada ama wadamada inagu xiran iyagoo aan dan iyo muraajona inaga lahayn dalka ay leedahay Soomaali maanta aad iyo aad Maxamed adigoo raalliya codkaaga kor igu yar qaadaya buuggaasad ka qortay sheekooyinka qaadka Hargeysa lagu soo bandhigayo hoolka shaqaalaha insha Allah 24 bisha waa habeenka Jimcu soo galayay bal sheekooyinkan xisooyinka aad ka qortay adoo codka kor igu qaadaya bal hal iyo laba nooga soo qabo dhaba oo ka dhacay deegaanka Soomaalida oo gurto sheekada ugu horeysa ka soo gudbanaya wax weyn ninkii wax la sheekadan ninkii ay boobay ninkii ay boobay waa nin
runtii barnaamijku wuxuu ahaa wuxuu dhacayay mid kamid ah dadka ayaa maalin maalmaasi isugu dayelay oo aada u soo qeyday madaxraadkiia ninkaas wuxuu sameynayaa intaas markaa waxaa ka maqnay gabadha markaa waxay jirtay hooyadeed xanuunsanay iyadoo oo ku maqan ayuu kuimanayaa maqnaasuu wuxuu sameysanayaa barnaamijka guudiisa ka buxiy laydhaahdo dagaalkii abaaro ayuu ku bilaabay hayda markiiaas ahayd wuxuu dhegeystay barnaamijka gabad la magacaayd gabadhaama hooyadiisa markii uu maqlay magacii ado barta ayuu cararay isaguo xidhan fiine iyo aan dhar hagaagsanay markii isla sameeyey buu cararay waxaa u jeegay guyigii ay deganayd hooyada meedeed markaa sagoosidii uqaayay buu halkii ugu tagay magaasiyuu gabadhay bee la diidaya waxaa diidayaya nin kale ee loo diidayaa si buuqdaas dhacay ninkii una laga hadlay reerkoogii ayaa la qabtay waxaana la geeyaytaaa luntii dambe ayaa lasoo qeeyay ninkii kanan ogaaday inuu ninkaas soo qeeyay markaa dadka marka bulshada soo dhex galay waxaa la oran jiray waa ninkii ma dhaqaaqay iyo ninkii ceeboobay waa ninkii ceeboobay aad iyo aad baad umahadsan tahay waa ka cudur daaranaynaa codkaagu aad u daciifa habeenka lasoo bandhigayaa buugga waa habeenka 24ka bisha afraad waa jimcaha habeenkii soo gelayso hoolku waa shaqaalaha daawadayaasha maxaad ugu baaqi lahayd maxay la kulmi doonaan habeenka qisooyin noocee insha allah waxay la kulmi doonaan habeen xiiso leh oo waadka laga wacyigeliyo habeen ka duwan habeenadii hore ama xafladii hore waxaanay noqonaysaa waa 26ka bisha habeenka uu soo gelayo jimco insha allahu tacaala waxaana halkaa iman doona mas-uuliyiin dad xeel dheer caafimaadka qaadka sida cunay in badan oo xog u kafaya ayaa iman doona oo halka insha allah doonaa ka jeedin doona khibrado kala duwan insha allahu tacaala waxaan lagu baaqi lahaa in laga soo qeygalo weliba gaar ahaan reerkiisa iyo cidi kale safar ku iman karaysa inaanla caawiyaan insha allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa qoraaga buugga la yidhaahdo sheekooyinka qaadka, waa maxamed faarax cawd abtidoon oo magaalada hargeysa ku sugan. Haddii aad hargeysa ku sugan tahay, reer hargeysa, waxaan leenaa warbar orda habeenka inta qaylaad u yarkaadisaan, bal sheekooyinkii raggii idinka horreeyo soo qaylay, haadaamahay ku dhaceen, godadkii ay ku sigteen, mugdigii ay galeen, ceebihii iyo falxumadii iyo yaxyixii iyo jabkii, war bal orda soo dhegeystay. Weliba waxaan aad u boorinayaa dhalinyarada hadda rabta bahalka inay bilbilowdo, ma dhib baa ma dheef baa dhalinyarada aan weli go-aankaba qaadan oo hadda u haysta bahalkuba inuu yahay yaa wax weyn oo la cuno. Habeenka tagaan leeyahay, sheekooyinkaa soo dhegeysta, waa tusaalayaal cadcad baa idiin soo baxaya, masiibadiisa iyo aafooyinkiisa iyo marka reer hargeysa. Waxaan leeyahay mogaanina waa 24ka bisha afraad, waa habeenka jimcaha soo socda, haddii alla idmo, iyo hoolka weyn magaalada hargeysa, hoolka shaqaalaha, saacadduna waa 6:00 maghribka, 6:00 barka wixii ka dambeeya. Reer hargeysa halkaasaa noo ballana. Hargeysana waxaanu leenahay horumar, waxaa idin kugu horeeya hargeysa, horumar iyo dhiiqada iyo qashinka in la qaado waxaa u horeeya marka qaadka la daayo. Aad baad u mahadsan tihiin, halkaasaan uga gudbaynaa hargeysa. Haddii aad hargeysa joogtidna, waa jecelnaa inaan fikirkaaga iyo taladaada aadno. Muxuu ma dhib buu ku hayaa iyada lafteeda, meel walba oo soomaaliya uu ku hayaa. Waxaase la yidhaahdaa balaayada kala daranaya, waxaa la yidhahdaa Somaliland 1,800,000 oo dollar, 1,800,000 oo dollar baa maalinkii ka baxda Somaliland. Arrintaa waxaanu ka soo xignay, waxaanu iska mala awaalnay maaha wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, customka qaybta ah. 1,800,000 oo dollar baa la qaadaa, Ethiopia la geeya, maalin walba waa la qaadaa, Ethiopia la geeya. Qashin bay keenaan, iyo qawaxan, iyo qaylo, iyo qoysdumis, iyo khasaaro. Markay subaxii saa u keenaan, thank you inta la yidhahdo, waanu mahadsantahay haddaan nahay dadka reer Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin inaad na sumayseen 1,800,000 oo nan siinayna, dee berina noo imaada oo noo keena, bal caqligaas ka warrama yaa. Hargeysaawi ma tahay, reer Somaliland ma tahay? Talk to me, ila hadal, soo wac. Muuse Biixi waxaa isagii yiri intaanu xukunka qabsan
xafooyinka ugu waaweyn oo somaliland bay ka mid tahay tallaabooyin cadcad baana ka qaadaya waxaana lagu tilmaamaa nin dhiirdhiiran oo libaax talow ma ka gabaday qaadka yaa ma ya waa idinka ayaa nala wadaagi doonaa mise waxbaa laga qaban doonaa ma la badbaadin doonaa aayaha dhallinyarada reer somaliland mise waxay noqon doonaan raggaas qaadka iska laasimay ya oo riyo uu ku jira dhinaca kale waa sidoo kale waa puntland baa la wadaagtaa xamar baa ka daran ismaayo haba sheegin bay dhabolkeeda wadaa waa meel walba laakiin maanta maadaama uu shirkaas ka dhacayo focuska waxaanu saaraynaa hargeysa iyo somaliland haddii aad reer hargeysa tahayna waa jecelnahay haddii ay miisaaniyadda somaliland ay ka badan tahay ya inta qaadka loo qaatay caqli miyaa horumar ma la gaari karaa waxaa la yidhi dekedda berbero kale waxaa lagu gatay 400 oo milyan oo dollar baa lagu gatay laakiin haddaynu sida kale haddaynu u dhigno waxaa lagu maalgelinayaa intaasaa lagu dhisayaa kadibna dowladaha bersenti qaadanaya ma jecli siyaasadaha inaan galo laakiin xisaabtii baa ila gashay 1,800,000 haddii aynu ku dhufano hal sano keliya oo aan la qaylin dee halkaa sano wax qaylaadihi ma jirto 1,800,000 oo lagu dhuftay 30 cisho waa bishii waxay noqonaysaa allaahu mustacaan ila xisaabiya idinku 540 milyan bay noqonaysaa sanadkii 540 milyan oo dollar weeye sanadkii inta somaliland qaad ku cunto ka waran haddii la oran lahaa dekedna sheer cidna ma siinayno waxna ma samaynayno 460 soomaa waxa ku baxaysa dee hal sano unbaanu qaadka joojino lacagta halkaasaana ku dhisi arrintaa ka warraba dadkuna way nasteen sheer iyo 50% iyo 19%na lagaama qaadan dekedaadiina adiga waxaad ka dhigatay midaan la aragoo la maqal ya oo adduunyadao dhan soo aado oo ya ixtiraafkii xataa baa dekeda ka soo da war waxaan la aragoo la maqal baa ka dhici kara bal arrintaana ka warramo aad baan idiin soo dhaweynayaa fikirkiinana aad baan usoo dhaweynayaa insha allah meelaad joogtaanba waxaan leeyahay marka waxaa ka haboon maalgashiga lacagtaas halkaa 1,800,000 oo maalin walba baxaysa in waddanka investment loogu sameeyey in somaliland lagu qurxiyo in somaliland lagu nidaamiyo in somaliland duqraatiya loo in somaliland yaa horumar dariimyo badan iyo riyooyin badan oo himilooyin badan uu dalka hiigsanayay baa rumoobi lahaa laakiin maadaama miisaaniyaddii dalka ay ka badan tahay laba mar inta qaadka lagu cuno dee adduunyadu waxay soconaysaa dee dalkani ma fayooba eg marka baltaana kasoo jawaab haddii aad barnaamijka daawanaysid mar kalena idin xasuusinayaa waa buugga sheekooyinka qaadka waa habeenka jimcaha waa hoolka guriga shaqaalaha ee magaalada hargeysa hamoogaan baan leeyahay raggii ka horreeyay cunay wixii ay ka muteen waxay ka soo mareen jabkoodii iyo hooggoodii sheekooyinkaas dhegeyso casharo badan ayaad ku qaadan kartaa waxaan u gudbaynaa waa kaasa waa qoraaga da'da yar aad baan u taageeraynaa haddaanu nahay reer qaadiid waa qaadiidka somaliland waa kayse faarax cawad abtidoon inankaa yar baa qoray sheekooyin oo aruuriyey oo sheekooyinkii iyo yaxyixii iyo dhibaatooyinkii qaadka waa habeenka jimcuhu soo gelayo magaalada hargeysa hoolka guriga shaqaalaha marka weydinkaasaan leeyahay yaan laydinkaga horumarin tigidhadii qaar baa la gatay ka gaara in leeyahy maqrabka markaasaa u tigataan ha laga gaaro waxaa meesha kaloo ka iman doona dhaqaatiir aqoon-yahano baaritaano iyo sheekooyin badan ka haya qaadka rag cuni jiray laftigoodii oo le anaaba cunayba marka ka faa'iidaystan leh waa habeen interesting waan jeclaan lahaa inaan hargeysa joogo habeenkaas anaguna ya aan garab istaago dhiiro geliyo qoraaga yar kayse faarax cawad abtidoon aad buuna u mahadsan yahay qaladka taleefonka waa idiin furaynaa sidoo kale barta facebook ayaad kusoo diri kartaan fariimihiina balse marka hore waxaa lagu murmaa qaadku xaaraanbaa ma xalaal baa dad baa weli sii madax adeegsan marka sheekh dir ayaa si fudud oo simbal ah oo cid walba ay fahmi karto bal u dhigay nala daawada sheekh dir haye waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga mowqifka sharciga inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaan oo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay
ugu sheega isagoo aan kuwa qayla kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada kuwa iibiya ee soo waarida daaraha ka dhisay isagoon midna u habranayn laakiin ammaano cilmiya gudanaya xisaabta aakhirana ka cararaya waanu dadka waxa uu yahay u sheega soo saa maha walaalayaal haddaanu idhaahno dowladda aan ka yar baqanna cashuur bay ka qaadataa $10,000 baa maalintii waddan ka soo gala waa maalintii qaar badan oo walaalihiinnabaa daara ka dhisto aada ugu ladan ee waxba aha ku wacdiga ha ku jeedinina qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya haddaanu idhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd idinkiina waanu idin kadnay oo waa idin kareednay marka waajibka sharciga waxa weeyaan in la isu sheego cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaraan yahay xaraanna maxaad u haysataa geela reerka adoo soo dhaco kale weyn haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid ma rumaysanaysaa laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan ka mijin cunaana waa la mid waa dee ka mijin cunaana waa la mid ama caqaar cuna xaaraan macnaheedu wacaynka waxaa fahmaysaan baan idinkula hadlaya luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid weliba wuu sii kala khatar badan yahay kan isagu qof unbuu xoolo ka qaatay laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay xoolihiina wuu baabiiyey reerkiisiina khatar buu keenay diin iyo dunya wuu baabiiyey si kale haddaynu u dhigno qofka intuu lacag qaaday imika rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa $10,000 ama $5,000 buu soo qaaday oo halkan buu suray gaas intuu ku shubay buu dab ku qabto wuu ololiyey magaalada oo dhan way xirxidhaysa kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya sida uga sahlayaan kuu sheegaya kani lacag unbuu gubay soo maaha laakiin kani diinna wuu gubay caqlina wuu gubay ummadna wuu gubay adduunna wuu gubay caqligiisi waa guban yahay cibaadadiisiina way gubantay reerkiina wuu guban yahay dalkiina wuu guban yahay warmarun baa mise waa been intaasiba way jirtaa intaasoo arrimoodba way jiraan ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya kaa qaadka cunaya diintii iyo dunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey arrinkaa halkaasaynu dhignay sigaarkiina waa la mid sigaarkiina waa la mid sambabada ayuu shaandhaynayaa adduunyada inta t b-da ka qaaday waxaa loo barayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii t b-da qaasiisay sigaarka iibinaysay gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun waa sun buu dusha kaga soo qoray suntaa ama cab ama iska daah dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay de aniga maxaad ii sheegaysaa soo aniga suntii ku qoray ka sunta cabaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee afrikaanka ah 10 baakid lacagtood ka badan inta uu ladhan ka jooga halka baakid magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan inta laga siiyo baakidka ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo maxaa keenay jasaakallah khayran baa leenahay sheekh dir ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro xaalaashiisii iyo xaaraantiisii sida ugu simbilsan oo cid walba fahmi karta ayuu u dhigay aada baan uga mahadcelinaynaa mar kale ayaan xasuusinayaa waa buugga sheekooyinka qaadka oo habeenka jimcaha 24-ka bisha 4-aad waa hoolka shaqaalaha magaalada hargeysa ha moogaan kana qayb qaataan leenahay insha allah buuggaas lagu soo bandhigi doono sheekooyinka iyo dhibaatooyinka iyo jabka iyo hoogga iyo halaagga isticmaalka qaadku leeyahay qoraaga da-da yarna aad baan u dhiirigelinaynaa waa maxamed faarax cawad abtidoon habeenkaas ha moogaaninaan leena haddii aad hargeysa joogto fikirkaaga waa jeclayn lahayd ku soo dhawow barnaamijka $1,800,000 oo dollar ayaa uga baxda maalinkii bishii maaha wiiggii maaha waa maalinkii waa sidaan kasoo xiganay wasaaradda maaliyadda somalilan $1,800,000 baa somalilan oo dhan gudaheeda qaadka looga qaataa marka waxaa la odhan karaa somalilan darogay qaata sunbay qaata qoysaska duminaya dhalinyarada waali ku ridaya cudurka dhimirka keena maskax farad ku rida qoysaska burburiya hooyooyinka ohiya subaxii markii intaas loo keeno bay dhahna $1,800,000 thank you beritana noo keena waryaha ethoobiya aad baad u mahadsantihiin dowladda jaarkana berina inoo keena
ayaanu jeclaa inay kasoo jawaabaan qadadka taleefanka waa idiin furan yihiin barta facebookana waa kusoo diri kartaan idinkoo aada u mahadsan insha allah inkastoo dee dhibaatadani ay soomaaliya meel walba oo dadka soomaalida degan yahay ay dhibaatadu jirta tahay haddana maanta waxaanu focuska saaraynaa insha allah somalilan maadaama shirkaas ballaaran iyo ololahaas uu ka socdo aada baana usoo dhaweynayaa fikirkiina waxaan oran karnaa 1,800,000 oo dollar maalinkii ah sanadkii haddii laysu geeyo 540 million. Waxyaalaha ayaamaha laga hadlayo aada loo hadlayo waxaa ka mid a dekadii berbera baa 30 sano la ijaaray oo 460 million laga qaatay oo investmenti ah oo lagu dhisayo 50% la dadqaadanayaan 30% la dadqaadanayaan waxaa macnaha ay somalilan arrintaa u samaysana waa 400 million oo maalgelin ah si loo helo digada loo casriyeeyo ma la oran karaa somalilan gebigeeda waxaa ku fililayd 1 sano intay qaadka joojiso 540 million dekada ku dhisato bahasha modern ka dhigto east africa oo dhan qabsato ixtiraafka laftigiisa dekada kasoo dego kaala iska arag ma la oran karaa haddii ay qaadka iska joojiyaan caqabado badan oo horleh oo horumarka waddan ka mid ah ma hortaagan yahay qaadku ma la oran karaa inspirationkii iyo rajadii iyo himiladii dhallinyarada reer somalilan waxaa hortaagan qaadka habeenkaas ayaa kolay lagu falanqayn doonaa oo habeenka jimcaha ka hamoogaalina idin leeyahay howlka shaqaalaha haddii aad barta facebook ku jirtid fikirkaaga waa jecelnaha inaan maqallo sidoo kale haddii aad qadka taleefanka aad joogtidna waad naga soo wici kartaa oo aad rabtid inaad barnaamijka fikir ku darsatid aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaa xasuus mudan sidoo kale dhanka kale in magaalada ay muqdisho ay ka socdaan qorshayaal lagu isku dayayay in lagu xakameeyo bisha rabadaan ee 22 maalmood ka hartay in la dhaho warbal bishaas rabadaan dad islaama oo suuman oo makhaayadihii iyo biibitooyinkii iyo raashinkii la yiri waa bil rabadaan waa mamnuuc yacni cuntadani asalkeedu waxay ahayd daruuri xalaal bay ahayd laakiin maadaama la joogo bishii rabadaan ilaahay baa qur-aankiisa ku yiri cuntada wax xaaraan lama cuni karo bisha rabadaan sababtaas awgeed baa sharciga dowladda soomaaliya wuxuu qorayaa inaan makhaayad la furi karin inaan biibitooyin la furi karin haddii lagu arko dowladdaaba xiraysaba nin rabadaan makhaayad harkii gadaya oo soomaaliyeed hooyo iska dhibaataysanoo sambuus yar iyo bajiye iyo bur ku gadanaysa jidka maka almukarama haddii la arko waa la xirayaa laakiin su-aasha isweydiinta leh soomaaliya waxay tahay maxaanu u ogolaanay 8:00 subaxnimo dowladaha dariska ah oon islaamka ahayn ay dalkeenna daroogo ku gataan makhaayadihii waa xirnay maxaynu u ogolaanay dalkeenna in dowladaha dariska ah soomaa lama oran karo waa xadgudub diimeed soo lama oran karo waxay disrespectgareeyen xushmadarro soo lama oran karo wayna quursadeen wayna yaseen hoos bay noo dhigeen islaamnimadii nebi su-aal geliyeenba war dadkani ma soomanaya 3 subaxnimo subaxii 3 saac qaad u geeyey arinta culimmadu maxay ka oran doontaa qadka u horeeyaan siinayaa halow asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu haye walaashay magacaaga meesha ka saadeen soo dhawow alxamdulillah waan dhowahay waxaan joogaa manchester waa kuma markaas abakr cawaale soo maaha abakr cawaala kula hadlaya magacaaga walaal owan ku eegayaa welina waxaad topic kale aad ku jirtay ma garana inaad la hadlisiyeen kaleba waykan qadka taleefanka igala soco walaal wax yar bay kala dambeeyeen tv-ga iska daa halkan sheekada iga wad waa xagaag waxaan joogaa manchester si fiican waxaan ahay hooyo soomaaliyeed aha markaas waxaan waqti dheer baan taleefanka igala soco walaal taleefanka igala soco iska daa tv-ga taleefka caadi iga dhageyso walaal ma maqlaysaa hooyo soomaaliyeed manchester walaal
qadka taleefanka caadi igula hadal iska daa tv-ga way kala dambeeyeen aan ku dawaqinay walaalo waa anigu hadda laba ku runyahay waan sidaan kuu sheegay waxaan joogaa manchester waqti dheer baan doonayay inaan kula hadlo waan garta markaas alxamdulillah maanta ayaan ku guulaystay inaan mar qura codkaaga aan kula hadlo intaasoo dhan waxaan dooni jiray mar qura inaan daco iyo boogaad inuu kuu soo diro jazaaka allah markaa insha allah sidoo kale waxaan walaal kuu soo dirayaa hadday laba kuu roon yahay ama aan ku weydiin lahaa qaadka ayaa nin badan ka hadashaa waa runta anigu gabadhinamo ay qaad u cunaan malihi ma ihi ninna uu cuno ma ihi balse waxaan cuno walaaladay oo hadday laba kuu roon yahay jooga somalilan sorry kelmadda haddaan khalday soomaaliya waa isku mid laakiin halkaa ayay joogaan waa iyagoo aada u badan walaal waxay cunaan qaadka waxaanay cunaan oo aniga igaga sii daran qaadka wax la yidhaahdo buuri weligaa rakaamaan muqul adigoo buuri sheegayo ka hadlaya bal marka walaal ugu caliyo waxaan doonayaa inaad weydiiso culimada had iyo jeer adigunbaa u dhuun daloola culimada inaad weydiiso waxaa buuriga la yidhaahdo isagana si looga hadlo laftirkiisa dadka waddankaa jooga way cunaan malaayiin qof baa cunaa aye walaal aye insha allah markaas insha allah intaasna walaal ku weydiinayay inaad hadli kuro isagana aad sidaad kaaba u diiday kana aad u diido insha allah aad iyo aad baad u mahadsantaa walaal aad baan ugu faraxsanahay inaad nala soo hadashay ducadaada aamiin baanu leenahay taageeradaadana waan soo dhaweynayaa arrinta buurida qaadka taagnaa buurina miigu dartay waar buuridana iska daayay qofka ku xigaan siinaya alo asalaamu calaykum soo dhawo walaal magacaaga meesha kasoo hadlays aba soomaaliyeed oo kasoo hadlaya lester soo dhawo walaalkii dhowahay ha taleefka igala soco maxaad ku daran lahayd walaal fikirkaaga ma abuukar baa la hadlahay ha waa abuukar toos baad ugu jirtaa ha khadka taleefanka igala soco may maqlaysaa walaal khadka taleefanka hadda kaala socdaa haye walaal sida ogtahay intaadan bilaabin ololihii jaadka jaadku wax dhiba kama jirin dadku criminal ma ahayn hadda dhalinyaro badan oo soomaaliyeed baa criminal noqotay qaadkiina magaaladii wuu yaalaa dadkiina waa lagu xirxiraa maalin kasta booliiskii baa ereyda CRB-dooda lagu soo qoraa dhalinyarada taxigii waa laga wada joojiyey lacagtiina intii hore 10 jibaar bay ka qaalisan tahay miyaana la dhihi karin hawshaadii meel qabyaa baad uga tagtay ummaddiina dembi baad gelisay lacagtii waad ku qaaliyeysay dhibaato kalead usoo jiiday bahalkiina weli sidii unbuu u yaallaa dowladdii systemkii waa haystaa scan waa haysataa airborki way joogaan way baari karaan way qaban karaan wayna sii daayaan adiguna fidno aan hore u jirin baad abuurtay maasha allah magacaagi muxuu ahaa aba soomaaliyeed aba soomaaliyeed ya aba soomaaliyeed magacaaga baad ku dartay fikirkaaga waa ku dhiiratay aniga cali baa la yidhaahdaa laser baana joogaa aba soomaaliyeedna waan ahay cali soo dhowo maasha allah aan kaaga jawaabaya aad baad u mahadsan tahay cali dabcan tallaabo walbo la qaado tallaabo walba iyo isbeddel walbo u yimaada dhibkeedana way keentaa dheeftaydana way keentaa laakiin caliyow magaalada lester oo aad joogto keliya haddaan tusaale kugu soo qaato masaajidyadeeda hooyooyinkeeda culummadeeda akhyaarteeda aqoon-yahankeeda baan markhaati ka dhiganayaa waxaa faa'iidadii laga helay qaadka la joojiyey iyo khasaaraduu geystay waxaa 10 jibaar badan faa'iidada laga helay UK oo dhan haddii lasoo aan isku soo qaadano adigu waxaa laga yaabaa inaad iska mala awaanaysid laakiin anigu statics sax ahaan ku hayaa inta lagu xiray inta ka faa'iiday inta shaqo tagtay inta qoysoo isku noqotay inta furitaankii oo yaraaday guurkii oo batay dhalinyaradii oo shaqaysatay ummaddii oo xayi noqotay masaajidyadii oo camirmay meelihii marfishyada ahaa oo mugdiga ahaa oo laga yaabaa adiguna inaad cuni jirta anna aan cuni jiray aan mugdiga aan fariisan jirnay aniga adigu ya waa masaajid
ودكسيو قران و برايفت توشنز و ميلا توكانا اسبدل وين او بوزيتيف دعاي دانكا كلنا وا سيدا اد شيغتي قولو وها جيرتا ان ولي كهارين او قادكيو ليغال كلاسي سيدا حشيشكا يا ماروانا دا يا كوكينتو اي اوسو غلان ايغو سوق مدوبا بو قادكينو اوسو غلا وارن dad ba jira si ciirsada oo aabayaal ah oo bahalkiyo saas cunaya oo aad leedahay hadda dambi bay ku galeen leysiki taxiga laga qaaday nimankaas waxaan leeyahay calayow nimanka farin iga gaarsii haday maqlayaan Soomaaliya iga gaarsii ninka qurbajooga ee UK jooga ee qaadki laga mamnuucay oo Ilaahay fursada qaaliga siiyay dahabiga oo ku kasi dab orda oo ku dhirada asagoo kalaasi inuu gado ama cuno ama raadsado ogaada wiilkiisu wuxuu u yahay tusaale aad u foolxun wiilkiisa qurbaha ku koray oo arkay aabihiisa kalaasi gadanaya asna kalaas B buu gadanaya ogaada haddii aad ugu daroogada gidid qaadka ah oo aad leedahay waa garaab oo xogaa lacag baan ka helaya ogaa wiilkaaguna kalaas B uu gadaya iyo kokeynta imida sanka iyo dhagaha iyo meel walba laga qaato ha u noqon haligin caruurtaadan leeyahay daroogadan waa la mamnuucay waddankan qaxooti baad ku tahay yaan lagu bahdilin yaan xabsiga u gelin daroogo nin islaama oo la yiri maxaa lagu soo oogay ninka kan wuxuu ka gelacsanayay daroogo ilaahayna xaaraantinimo sharci ingiriiskuna mamnuucay intaas aa bahdil kugu filan ka fogow baan leeyahay gadin kuwa cuna oo kasii dab ordayna waxaan leeyahay fursad ilaahay iikiin soo diray baan ahay iyo intii ololahan ka shaqaysanaysay alxamdulillah inta dhahdaan ka fogaada balowdahaas aad iyo aad baad mamaadsantay wuu cali buu ahaa kaasna lester ka soo wacayay laakiin waa realityga weeye kheyrkii laga helay iyo khasaarihii laga helay bal intiina hartaan markhaati ka dhiganaya qadka telefoonka furan yahay soo dhawaada laakiin barnaamijkeeni kale aan usoo noqonno bishii rabadaan baanu ku jirnay bishii rabadaan dhowr iyo labaatan maalmood baa ka hartay makhaayadu waa xiray bibitooyinku waa mamnuuc cunto lama gadi karo sambuus warkiisa jeegi bajiyaha xagga iska dhig qare xataa dariiqa laguma gadi karo waa sharciga soomaaliya because waa cunto xaaraam ah xilliga rabadaan inkastoo daruuri asalkeedu xalaal ahaa haddana xilliga rabadaan waa xaaraan su-aasha isweydiinta leh maxaa looga ogolaaday dowladaha dariska oon muslimka ahayn xadgudubka diimeed inay nagu sameeyaan oo annagoo sooman subaxii laba saac diyaarado aadan cadda airport boosaaso garowe gaalkacyo hargeys meel walba inay ka dejiyaan waay soomaaliya ii sheega ma diinteennaa lagu xadgudbi ma waxaan oran weyna billaahi calaykum waanu soomanahay naga daayay qof ku xigaan taleefka siinaya halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi ha walaal magacaaga meesha ka soo hadlaysa maraykanka aan joogaa walaalo waxaan rabay inaan arrimaha qaaska wax ka hadlo soo dhawo walaal magacaaga ku bilow magacaygu waa bashiir xasan insha allah waxaan jeclahay barnaamijkan qaadiidka ah inaan wax yar ku darsado waxaan ku darsanaa waxay tabarta walaalkan abuukar cawaare waa u mahadcelinayaa maadaama uu qaaska dhibaatadiisana soo maray haddana uu u taagan yahay sidii ummadda soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa tan labaad waxaan jeclahay abuukar inuu ururkiisa qaadiidkaasi weyneeyo oo uu dowladda iyo culamaauddiinka iyo waxgaradka intuu muqdisho tago waa caasimadii uu kala hadlo isla markaasna wacyigelintu aanay noqonin shacabkaani qaar kama joojinayaan taaskii waxaan ku weynay dowladnimadeennii waxaan ku weynay dadnimadeennii waxaan ku weynay wadajirkii ummadda mooryaanka maanta wax dilayaa walaal wuxuu wax u dilaa inta badan waa rubaca qaaska maskaxdiisi ma joogto marka waxaan jeclaalahaa dowladda iyo culummada iyo waxgaradka oo iswata inuu xarun ka furto magaalada muqdisho iyo gobollada dalka oo markaa bayaan cad laga soo saaro dowladdu qaadka dadka baabi'inaya sidee u aragtaa waa in su-aal laga weydiiyaa culummadu waaba ay ka hadleen ma aamusaan iyaga culummada wax eeda malaha awoodaysan lahayn laakiin dowladda iyo waxgaradka iyo xildhibaanada iyo dadka baarlamaanka iyo wasiirada noogu jira sidee bay u arkaan qaad taasaa muhiim ah markaa kadibna bayaan loo dhan yahay sibdalaid laga qabto kadibna qodobo muhiima laga soo saaro anigu arrintaasaan qabaa wixii kalo ku darsanaysaana waa idinka wasalaamu calaykum waraxmatullah aad iyo aad bashiir xasan from mareykanka naga soo aad iyo aad baad umahadsan tahay runtii waa intaa aan boorinayno in la ballaariyo in la fadhiyo in gogol soomaaliyeed la yidhaahdo oo horta laga tashado war ma dhib baa ma dheef baa waanun jeednaa dhibaatadee maxaynu ka qabanaa far kaliya fool ma dhaqdo waa run culumo aqoonyahan rag dumar dhalinyaro in laysugu tago ayay mudan tahay
balse inta aanu gaarnay aan bal taas aanu gaarnay bisha Ramadaan, war bisha Ramadaan fadliga, war bisha Ramadaan billahi calaykum, war fursad hala siiyo ninka qayla, fursad hala siiyo uu ku cibaadeeyo bisha, kadibna asagaa iska deeyna qof ku xigaan siinaya. Halo, assalaamu calaykum. TV iska gaabi walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilow. Assalaamu calaykum, magacay waa Cabdiweli may walaal leh oo jooga Garowe. Bo, soo dhawow, haye Garowe ka war. Wallahi Garowe aad baa ugu fiican, raxmad Ilaahay baa noo daaday, aadkaan ugu naxaysanahay, barwaaqo way ma garad. Waa garad. Horta qaadka uu Ilaahay inoo soo diray oo masiibo ma garad. Aha. Anigu waxaan dhalinyaro yaraa baanahay oo ganacsada ah, qaadna ma cuno ma garad. Aye. Weligayna ma cunin ma garad. Mhm. Hadda dadku xalana waan kala taliya kaga waanay waxaan ahaday jeer iska daayanayo qaadka. Bal fakir marka aad ka kacnaan qaadka, minikoo lacag la'aana oo kharashkii kaa dhammaaday ood baad gurigi aadaysa ama waxaad leedahay urniyo mar dambe u noqon maayo ma garad yaabu. Mhm. Ah, ma garad. Aad iyo aad. Inta ay unbaa salaatiif ugu kula maa ku yiri ma garad. Mhm. iyo midda kale horta qaadka abukor waxaan maray hadda kahor inaad qof ingiriiska tirsan oo madaxa inaad qaad siisay kadib qaadka masaa loo mamnuucay waa maleynayaa ma garad. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaad madaxweynaha dalka soomaaliya farmaasho aad balotistik inuu dhibaatada uu leeyahay keliya iyo waxaa laga helo qaraarkiisa iyo dakhliga ku baxa keliya uu dareemo. Midda kalena horta waa naloo tashaday dad baa noo tashaday ma garad. waxaana ku xareysan siirad xoolaha ma garad. oo ugu xareysan kenya iyo ethiopia u xareysanaa iyo dad kale ma garad. aad iyo aad. qof waliba dambu naga leeyaa ma garad. mid qaadkiisaas roona kugu gato, mid wax kalu roona kugu gato, mid walba wax muu roona kugu gato ma garad. aad iyo aad. marka ni horta ilaahay baan naga tajin kara ma garad. aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay ragala waran, aad baan u salaamayaa. ilaahay raxmadda iyo roobka hanoo siyaadiyo. waan ku soo maqanahay Garowe mar dhow insha allah awlalo ballaaran baanu halkaa ka wadi doonaa. ganacsatada reer Puntland in la dhiirigeliyo ganacsada soo koraysa oo canshuurta laga yareeyo, qaadkana canshuurta laga badiyo, ugu badiyo waxyaalaha aan daruuriga ahayn oo xaaraanta ah oo aan bulshada fidnada ku hayo oo qoys burbur, in canshuur lagula dagaalo, arrintaasaan dhiirigelinaynaa. ganacsatada kale oo cuntada daruurigaa soo degto, dekadahooda xoogaagaas yararkaa rarrogto, doomahooda yararkaa rarartana, in canshuurta laga yareeyo. dowladdu Puntland 2016 waxay samaysay siyaasad taas ka duwan oo ah ganacsatadii caadiga ahayd oo xalaasha ganacsanaysana in canshuurta lagu kordhiyey, qaadkana 10% laga dhimay canshuurta. fikraddaas waxaan leeyahay la isdaba mariyo, xaaraanta canshuurta lagu kordhiyo, xalaashana canshuurta laga yareeyo. daruuriga caruurtu caana ay cabbaan bay u baahan yihiin, gaajadu hayso, canshuurta laga yareeyo. laakiin qaadku waa kibir iyo munkur iyo fusuq, aan xaaraana cidna u baahnayn, canshuurta lagu badiyo, hadaanba la joojinayn. qof ku xigaan siinaya. halo, asalaamu calaykum. waalaykum asalaam. haa walaal, magacaagi meesha ka soo hadlays, soo dhawow. waxaan ka soo hadlayaa Bakool Xudur. Bakool xudur, ahlan. gobolkaas waa jeclaa, waa gobolkii qaadka diiday. haye aniga jaadkan cuni jiray jaadkana waa iska joojiyey ma garad. maalinkii kugu darayd ma xasuusataa, ama sheekadii kugu darayd ood goobta qaad ka maqashay? maalinkii igu darayd waxay ahayd dirseen biyo anoo soo kacay, gurigaan kasoo tegay, gurigiina biilaan buu ahaa, biyinkii baan xogoo yar baan helay, anoo gacanta ku dhigay halii yaraa ayaa waxaan arkay gaari jaad cararaya. kii baa markaa aan daba galay, wixii baan gatay, reerkiina waa katan yahay, waa garta markaa ilaahay amarkii markaan
haddii waa fariistay wixii baan xulis ku bilaabay goor waqti dambe ah la joogo ayaa waxaan arkay guriga telefon laga soo door yidhi waa sideeniyo eerkii maanta biligumaadan soo tegin waa sideen markiiba ilaahay amarkii waxaan sameeyey waxaan yidhi meelaha dee nooga qaado markaana waxaan baabi'inayaa wax u dhow hal milyan oo lacag ah sidii soomaaliya reerkana biil maalinkaas meeqaa dabka markaas ya reerkana dabka meeqaa ku filayd reerko dhan inay ku qadeeyaan waxaa ku filayd 100,000 waa lacag dhan 100,000 aad iyo aad ana hal milyana meesha ku dhaabiyey ay keligaa ma aha rag badan baa kula qaba aad iyo aad baad umahadsan tahay hadda waad iska daysa waa ka raysatay xaaladaada ka war 100,000 soonkan hadda soo gudubnay ayaan iska joojiyey soonkii kale ayaa hadda qariib usoo hal sano waa intaan hadda ka joogsanahay ma garad maasha allah allah kuu siyaadiyo qaadiid noqo dhalinyarada la hadal leedaan ka baryay ina anoon soonka markuu ka dhiman yahay dhowr maalmood aad iyo aad barnaamijkii baa noo gabagabaa walaal halkaa ka sii wad ilaahay subxaana wa tacaala adigoo kaloo badan ummadda saaha uga madoobeeyey adiguna halkaa ku harinay anigu waan iska daayaha orane walaalkaagii kale raggaagii god ku jiray ragga weli caruurtii oo qatan biilkii caruurta qaad ku cunay ka wacyigeli ka mid noqo ololaha qaadiid noqo ambasadarka qaadiid u fadhiyo gobolka xudur guulayso daawadayaal barnaamijkeeni galabta halkaasaan kusoo koobeynaa intaana ka bixin ayaan waxaan leeyahay waa buuggii sheekooyinka qaadka waa maalinka jimcaha hal mar baan sawirkeedin tusayaa waa maalinka jimcaha haddii alla idmo iyo hoolka weyn ee guriga shaqaalaha ee magaalada hargeysa intaan kano kale ku kulmi doono waa aniga iyo farsamayaqaan dhammaantay oo idinle maasalaamay